waxa uu akhriyay ayadaha qoranka qolka ee bee waxaana uu xigtay ducada iyo diyaar garow saacado kooban qaatay si uu u safro isla markaana uu soo gudbo waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya kadib markii saaku ka soo toosay gurigiisa uu ku yaalay degmada Warta Nabada Cabdiraxmaan Maxamed Atoosh oo laacib shacbiyeed badan ku sameeyay magaca kubadda cagta waxaana jira dad badan oo aaminsan laacibnimadiisa kuwaas oo ku xitraama markay ku arkaan goobaha ganacsiga ilaamiyada Muqdisho waqti yar oo garoon ku jiray kulankii dhaxmaray kooxaha JMCC ayuu qabsaday qulubta tababaraha cusub ee qaranka Soomaaliya Cabdulatiif oo daawanayay ciyaartaas oo ka dhacday garoonka stadium Muqdisho kadib markii Cabdiciis uu abuuray baasaska dunida loogu yaqaan in dhalaanta iyadoo baasaskaas mid ka mid ah uu dhameystiray weeraryanka dhawangalka ee kooxda Muqdisho Olivier Atoosh ayaa dhibay dimaag ayaa boos qaatay dimaag Olivier kubaddaas wuxuu ka taabsaday kubada buurahan waxa uu walaal xoogan ka qabaa qancinta iyo farxad gelinta malaayiin qof ee Soomaalida ee indhaha ku heysa ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya uu ka hortagi doono xulka Oman iyadoo uu tababarka wada qaranka dalka Djibouti waxana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay gudashada qaranka haseeshe shacabka oo farxad gelin doono maadaama ay dadaal badan sanadkan ay bixinayaan bismillaah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan matalo qarankayga nashaan timka niga ah Cabdiraxmaan Maxamed Atoosh insha Allah waxaan jeclahay wadankayga mar walba inaan guul gaarsiiyo Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagu caafimaad qabno oo guul wadano idinkana mar walba qof walba dadkiisa dadku yahay waa inaan garab tagnaatiin waad ku faraxsanahay waayo guusha aan gaarnay mar walba idinka hoggaan u leh insha Allah waxaan rajaynaynaa wadankeena annagu guul wadano inaan u soo laabano dhinaca kale golayaha kooxda Elmani qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaamac Juma oo isna ku leh taariikh fiican xulka qaranka maadaama uu qayb ka ahaa xulkii gaaray finalkii Under 17 ee 2018 ayaa isagana saaka safarka qayb ka ah waxaana uu sheegay in dareen ahaan uu ku faraxsan yahay markii in loogu yeero xulka Ocean Stars aan waayay Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac ka tirsan nadiga Elman ka ciyaar booska Boorteeri waa ku faraxsanahay inaan liiga waa qaranka Soomaaliya markeega saddexaad oo ku ciyaari doono dalka Qatar aw bix doono dalka Oman insha Allah waxa rajaynaa guul qurux badan guul oo Soomaali dhanka farxisay inaan soo hayno insha Allah si kasta noqotaba ciyaariyan Cabdiraxmaan Atoosh iyo Cabdiraxmaan Jaamac Juma waxay ka mid ahaayeen 12 ciyaartay oo tababaraha qaranka Soomaaliya oo u yirtay horyaalka Soomaaliya oo hadda hakad u kali doona ciyaaraha waajibaadka qaranka awood